بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لبدا قدون يحيينا ديسا مدن ياشا حلدوانا دا برلا نستحضر السلام يا قدون كايو بحثة ورباهين تا وحكا هالليا قضبك لحي كنتناد فرق ديسا لباد ودن كوحو يالان يا اللي بحس فيها سياسة ديب وحن سوتشي دين لهاني عرفت ديدا حتى إذا ودن كان اللي بحس في سياسة ديب مقعد كرو وقيران صد حسبي مكسيمال وين لهلا لحد حاذن وقف لحد وكسر دع حسبي لهلا سدوا كل هدي أي كفر سوي دنا إنشان حسبي لقدر دقي واني عارك تدا إذا قدر كا لحي كتنات فرق دي سكوات هلا جو عديو هلا وش يا كتيرة دا أورودا سياسة كقريب قل كرا دار شدا كل هدي جانكا أينا سي أينا أورودو حركة أوجا قاسن حركة أوجا قاسن وأينا أنقم حنداف أما أوروره بسن قاب قبيل هدي أنا يمكن راهنا دار شيء عد قفن هذا النايو فور بنت فين كعررنا قبيل كي حنا قبع وراه ضو حسم السنة يا حسبي وحتى سنة دامج نقنا يا قاب كي قرنمو يسبدل كي يقضي يدي لوينينا سدوا كلو قدم كوتنية تدوات وحوك حضيا بسدة قدي إذا ماذا حبنا doorashooyinka soodmahayinka sida daraadeed waxa soo jeedin laha una soo jeedin laha gudoonka iyo hay'adaha dawladda ay qoseeyaan in la dhameystiro lana dhiso gudiye madaxbanaan doorashooyinka inta aan la gaadin doodista cutubka shanaad ee dastuurka maadaama aynu ognahay shaqada ballaaran ee u taala gudigaas inay u baahan yihiin waayo aragnimo badan oo la xidhiidha shaqada baaxadda leh iyo mustaqbalka ay qaban doonaan مدام او لغورا يو قابكي ان حلشادة او لغورا يو دارشي عد يقف وحينو باهن هاي ان اينو كا غلان غل قمنو اما اينو هيغنو غجرنو اسبدل كسعان هاي سيدا دراد بيو حسو جيدي لها ان حتى حدي افرت عطوبة اللا سيدا لغو انسيحيو ان لسميو ان لسميو قدقة سيغو دخصا بدل لي نباو حولي لان تيلو لطاي دقي سمي نكي هدراوي ها هو وانت اكتارا تالا وربليو انه قاعد نكي عبدقني ها ويحو ويري سمال لان اعتراف ملسي لامسي ان عبدقني يعرف كهذا الكاية كنوري سما داما اي ما هيدت كديقا مدى سمال لان متلا هل كان قضب كسي قال كتنادو حكو قران حبناها قدقا مدى حبنانا يدورو شويكا سو ايو سو ديمها gudiga madax banaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya wuxuu ku kooban yahay 15 xubnood oo ka soo jeeda golaha wasiirada iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lala tashaday hay'adaha ay qusayaan baarlamaanka federaalka oo ansixina madaxweynaha jamhuuriyadda ku meel gaarka ee xeer madaxweyne 15 kan la qoondeeyay 12 ka mid ah waa maamul goboleedada ay ku jiraan gobolka Banaadir aniga NCC waxay ku matalayay ra'iisul wasaaraha kuxigeenka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Saalax Jaama mana ka dhex muuqdo saddexda qof ee soo haray wax laga yaabo mid dir inay qaadato dir konfuliga mid kamid inay qaadato wax laga yaabo beelaha shanaad anigana hadii waliba waa hadii inaan qaato hal xabaay soo hadho hadii aanu Saalax Jaama miiska aan fadhiyo aanu ku soo qaadaynin labadeed xubnood siyaasadu ma aha sadaqo la siiyo hadiyad la siiyana ma aha haddaanan siyaasad ka shaqeynaynin miiska aan fadhiin waxba laygu siinaynin maxaa marka hore miisaskan uga dhex muuqanayna qolada gobolada waqooyi ka soo jeeda beelaha ka soo jeeda Soomaaliland carabka waxaad ka ilaalinaysaa in anagu aynu seedayno haddii aynu ka dhex muuqanay siyaasadda Soomaaliya aynu aqal sare haysano oo ra'iisul wasaare ku xugaan haysano oo maanta la leeyahay 15 xubnood Soomaaliland kuma jirto dadka kuraasta uu ka codsaday dareeran waxba ma gashaan horta ay idin sheegay hebel baa wax loo diiday iyo hebel baa san sameeyay war wax ku diiday wax ku ereeyay ma jirtay adiga aan matalaad lahayn siday ku dhacday 15 xubnood halkan aad ku soo qorqorateen inaan ka muuqan waay maxay ku dhacday ma naglaad ma miska naglaad kaaday tahay naglaad kaaday hal saalax soo sheegay anaga heeg ugu jirnay waxay iga soo qaadanayne saaxiibada dastuurka ka shaqeynayo
دستور كان تبشر أو هرن عارف كي يقوم أكون دفتي من هذا كوحة وسمية وناك وسمية أما شقاء وسمية لما يصل سيد أقول حد بدني بيت هذا بدني وقري لكن مالب وحبه حوس مرع إن أنت أسكت صبر قرطان شنو أنت من السوق عدار الصور كعنا وظل خير تليس فرستان ترى هذا هدون هلايا صحيح أنا جا حلدي بان جبسن مركل أركو حوره يدك صنع يوحس الشيخ محمد لكن سياسة ذي الوامية أركتي بالله وشي أركتي ذي ذا إيه هل كنا نقول كده هواي دستور كمال الله مصر سومال الله مصر حي يبر حي ذي بهدي أنا أنت كده هواينا بوجا ولا سكال الله يا قلنا دستور كيس كسر قرقرنا يسار مركل حسوق رسال هيب بالكوف الدياي هيب تدي أنا كده هواي أنت بدو ما سنتي السلام عليكم أنا ملينا يا أنتوا هنشوفنا قريبي وبدنا بيجي عطوبكن وحن في ليا ميلا بدنو عن مكتهي ربينا عن كهذنا محوها يا حلبان مهديو دي أجلس بس كوابا يجوا الرئي وح بدنا ديو حلبان ديو كوا الرئي بعدو شيء دور قدام من محوها ربينا عن لكن كيد هذا كنا وافقوا رنتي سيدي هر الله شيء وتمعوها إنتانا محاها قطبة ذي ذا ونحنتوس وقلين عطب كاني دمير مهم وكهض ياس دال الشيء وانا ماشي انت بدن مرنكا محاها يرنتي داليسا وحن سلاها هاي إنه كترجمة إنا محاها حال الدين عطب كاني وحداوية محاها يي حال ذها مركسن سياسة دين وجود أيو داوية أوبشن إسكاية اختيارات كي نوفرنا runtii waa koobayn laba arimood ba yaa inaan moqtahayno hoosta ka xariino u baahan mid waxa weeye inaynu ka baxno isjiijidka siyaasadeed ee xagga madaxtinimada hoggaanka dalka oo runtii intii soo joogtay baarlamaankii 9aad iyo intii ka dambeysay dadkii soo joogayba ay garan karaan dawladnimadeenu meeshii ka dhaqaaqi lahayd inay tahay inuu dastuurkoonu kala cadeynaynin hoggaankii executive-ki inaannu muxuuha u kala cadeynay iyo sidii ay u wada shaqeyn lahayd marka halkaas in loo helo dalkan in muxuuha hoggaan executive oo lagu la xisaabtamo oo isaga kaliya loo raaco in la helay waa mid muhiim ah wey saddex noocba xagga madax afar noocba jira madaxtinimada madaxweyne executive oo shacabku doorto madaxweyne muxuuha ay parliamentarian oo markaas muxuuha ay oo iska ceremonyela oo marka prime minister la doorto markaasi hoggaankii dalka iyo executive-kii lagu aamino muxuu ahaayay madaxweyne iyo prime minister sidee u naala hadda oo hybrid laakiin siyaasadu u kala qaybsan tahay oo muxuu ahaayay runtii aan qaabkeena nahayne laakiin wadamada isticmaalay ay distoorkooda si qayaxan ay markaasi ugu sheeg muxuu ahaa ugu qeexeen marka tan noocyadaas I am a president. marka xaaladaasi aan ku soo jirnay xaalad lagu sii jiri karo ma horta sideeda taa inaynu ka guuno waynu baahanahay oo saxno oo madaxweyne isaga la doortaa isaga muxuu ahaa doorashada gale ee isaga programkiisa lagu la xisaabtamay isaga in muxuu ahaayay uu noqdo fulintii hawshii loo igmaday inuu muxuu ahaa fuliye ay tahay marka in sidaas aynu u qayaxnaayo waa mid muhiim ah wey marka ana waxa ila tahay arintaasi inaynu saxno because habdaqan keenna dawladnimadu shaqeynayso iyo distoorkeenu isma waafaqsana waa kala duwan marka waa in la is waafajiyo habka doorashada marka ana waxa ila tahay taasi horta xaaladeenu ku jirin aynu ku jirnay kuma sii socon karo midda labaadna waxa weeye aynaynu hoosta ka xariiqno u baahanahay doorasho cod iyo qof aynu rabno doorasho xeer jajabaho aynu dagaal sokeeyo halis u galay baynu ka soo baxnay oo dadban doorasho dadban baynu ku nimiday dhammaanteen doorashadii dadbanayd kuma noqon karo ee noocii aynu soo maraynay kuma noqon karo
doorashadii dadbanayd waxay noo keentaa inaan u ahay madaxweynihiina si dadban loo doorto oo dhagayaan markaa aan u ahay hoggaankii dalkana aan u doorano taasi markaasi noo keentaa marka waxa haboon inaan u guurno inaan u doorasho xildhibaanadeena shacabkii soo doorteen in muxuu ahay runtii muxuu ahay aanu noqono oon toos u matalno shacabkeennii u matalno nidaamkii aanu ka soo baxnayna aynu muxuu ahay inaan dib u dambe ugu noqono marka doorasho dadban kuma noqon karo waxaan u baahanahay doorasho qof iyo codad saan ku gaari lahayn marka aynu distoorkeenna kaa qeexay waa mid muhiima wey madaxweyne toos loo doortay oo executive ah hoggaan dalka ah qaabkeynu u doonayno oo isaga lagula xisaabtamo doorashadiisii ay toos dadweyne u doorteenna waa inuu helo marka haddii adiga toos laguu doorto maxaa diidi kara in madaxweyne aan toos loo doorto wax diidi karaa ma jiraa marka inay shacabkan accountable u noqono inaynu taana muxuu ahaa runtii aynu gaadhno ayaynu u baahanaa marka xaaladeenu ku jirnay hoggaan siyaasadeeda kuma jiri karo ee mugdiga badan iyo isqaqabsiga badan keenaysa xaaladeenu xildhibaan ahaan nagu soo doortay ee dagaal sokeeya halis aanu gallayna kuma jiri karo labada arrimood inaynu ka baxnayn u baahna intaa ka sokeysaa waxay noqonaysaa arrin farsamo seebaa loo qurxin karaa ayay markaasi noqonaysaa marka meelaha markuu taabanayo distoorku waa inaynu muxuu ahaa nan odhan distoorkiibaa la keen distoor cusub baa la keenayaa ee waxaynu doonaynaa dalkeenna inaynu sabata bixinno oo doonayno inu stage kale uu markaasi u gudbo anigu waxaan ku talin lahaa markaan taa ka soo gudbo qodobada halkan ku qoran inta badan waa kuwa farsamo wey waa kuwa taabanaya xisbiyada iyo taabanaya guddiyada wey marka xisbiyada markii la yidhaahdana sida muxuu ahaa laga dhawaajo waa xisbiyo qaran wey xisbiyo maaha ee muxuu ahaayey dee mucaarad iyo muxaafad loo kala qaybsho maaha xisbiyadu markaasi sida laga dhawaajayna mabda ahaan inay koobnaadaan inay mabda'y naga noqoto oonan fawdada soomaalidu isgarabyaac hadii jiro waxaynu aaminsannahay muxuu ahaa garba siman nin waliba wuxuu doonayaa marka aanu meeshiisa ka dhaqaaqo ifan haddii la fiiriyo wax kastoo la samaynayo soomaalidu waa isgarabyaac baynu ku shaqaynayna fawdaynu ku shaqaynayna xitaa jaamacadaheena fiiri magaalada muqdisho intee jaamacadood baa ka samaysay haddii qof jaamacad samaysto cid kastaba jaamacad bay samaysanaysaa boqol iyo siyaado jaamacadeed baynu furayna marka haddii xisbiga la samaystayna 200-300 waa gaari kartaa marka nooca fawdada noocaasa inaynu habaynaay aynu mogta waa mid laga maarmaan marka xisbiyadeenu inay koobnaadaan laakiin qaab lagu moogtay koobo oo thresholkooga moogtay loo ilaaliyana waa in loo sameeyo markaasi ee muxuu ahaayey lagu xakamayn karo oo shuruuda loo sameeyo waxaan se is leehay arrintaa faahfaahinteeda marka mabaadiida guud laga yimaado waa in sharciga axsaabta lagu qeexaa oo markaasi halkaas muxuu ahaay runtii muxuu ahaay lagu faahfaahiyaa marka inta xisbiyada ka hadlayso o dhan anu taasaan runtii muxuu ahaay aan odhan lahaa qodobada xisbiyada sidoo kale waxaan odhan lahaa xagga muxuu ahaayey guddiyada marka laga hadlayo dhismaha guddiga madaxa bannaan waa in muxuu aha iyadana lagu faahfaahiyaa sharcigii lagu dhisayo guddiyada ar waxaan ka mid ahaa guddigii ka shaqeeya sharciga lagu dhisay guddiga doorashooyinka qaranka ee muxuu aha hadda mugti la kala diray sharcigii lagu dhisay guddiyadii ka shaqeeya baan ahayn marka bayn marka hore la dhisaa sharcigii guddigan lagu dhisi lahaa oo lagu faahfaahiyaa guddigani intee buu jirayaa sidee buu isku dooranayaa intee buu ka imanayaa midda kalena guddigani maadaama uu guddi heer federaal yahay waxaan soo jeedinayaa inuu federaalku maamulo oo heer federaal lagu maamulo ee aanan heer dowlad goboleed lagu maamulin oonan dowlad goboleedyadu soo xula aan la odhanne ay noqoto inuu federaalku u sameeyo macaayiir iyo kriteria lagu soo xuli karo oo intii la advertise gareeyo dadka aqoonta u leh arrimahan ee sharciga iyo doorashooyinka aqoonta u lihi laga soo dhex xulo iyadoo la eegayo inay bulshada soomaaliyeedna ay wada mateli karaan isla markaana xilkan ay ka bixi karaan marka waa inay tayo iyo muxuu ahaa runtii waa iyo aragnimo iyo aqoon in lagu dhiso ayay tahaye in muxuu ahaayey gobol kebelow keen la yidhaahdo ana waxaan isleeyahay muxuu ahaa taa lafteeda hoosba u dhigaysaa muxuu ahaay marxalad martabadoodii waanuna heer federaal keliya aanu ku hoosayn bikoos wuxuu qabanayahay waa doorasho federaal wey waa madaxweynaha waa muxuu ahaay golayaashii federaalka wey inta ka hoosaysa superficion bay ku yeelan karaan oo muxuu ahaay dowlad goboleedyada ay ku yeelan karaan marka in la yidhaahdo
نوها جودي وإنه جودي نقدو جودي هير فدرالا إنه نقدو أول وصو حلو تيي إيه محوها إيرونتي قاب كيس خد دورة ديان إيه قاب كيس محوها إيرونتي إيه محوها قضبة ده حلو كنه محوها قيح يانا إنه نقطو وحلقو فافاهيو شرعيقا لغو ديسيو جودي دورشوينك لغو ديسيو يعنى مركا نسي جود محوها وغا حدلو وحاودن لها قضبة ده حزبية ده أو كسو بلاودة إلى أفريو كنتون إلى محوها اللبية اللحدن أو يوم وقت يقول خسايا حسبية ذا أيام حا جودية ذا بع وحنا كهين مبادئ الجودة أساسية عن هين وحول الله الله رارو شرعية نحو هاي أحزابته هي شرعية لقول الصيّو جودية ذا لقول الصيّو هذه أنا لقول نقرن هلكن لبه حسبية بينقون يعني وحسكو دورنا يان جودون كوج حسكو دورنا يان أنا هلكن فافاين تديتيلس كاس أنا هلكن لقول قالن معايير بقص مركز شرعية جودة هان واخذه أيات فهمي كرتا باهيدا ماشي جرتا أفهمي كرتا لكن مركا قضبي يروكو كوبان لغو صور دحدقو وحلقا يابان لغو وريرو محوها أنا الشرعيين السبوت أنا محوها أوهاينين رنتي انتا سنكسو قبقبينيا وامهات سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.